gudoomiyaha xisb xaakimka kulmiye yuusuf xasan faarax ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada ceeri gaabo oo wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga star t v ayaa ugu horeyn baa hambalyeeyey go-aanka nabadeed ay wada gaadheen beelihii muddada dheer ku dagaalamayay degmada ceelaf weyn ee gobolka sanaaga. waxaan runtii maanta aan bogaadinayaa shirkii dhowaan ka qabsoomay degmada ceelaf weyn ee laysugu yimi ee lagu xidhay nabaddii ceelaf weyn ee hadday tahay madaxdii dowladda iyo hadday tahay madax dhaqameedkii iyo hadday tahay nin garboodkiiba laysugu wada yimi oo in muddo ah halkaa la fadhiyey xafladii ugu dambeysayna ay dorrad qabsoontay. waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka muuse biixi cabdi oo runtii gacan weyn ka geystay siday u qabsoomi lahayd nabadgelyada ceelaf weyn oo uu gobolku u noqon lahaa gobol nabadgelyo, iyo boqoradii iyo salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoonyahankii iyo culummadii gacanta weyn ka geystay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. ilaahayna waxaan ka baryayaa nabadgelyada in ilaahay subxaanahu watacaala uu taam ka dhigo. annaguna ka xisbi ahaan waanu garab taagannahay, waanuna soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa, waanuna kula shaqaynaynaa nabadgelyada ceelaf weyn. arinta caare oo iminka odayaal baa yimi, bal arinta maxaa laga filan karaa? arinta caare runtii salaadiin muddo kara iyo haldoor badan ayaa galay in muddo ah ku jiray madaxweynaha qaranka la kulmay. haddeerra waxay u joogaan oo ay ku guda jiraan siday arrimaha u dhammayn lahaayeen. waanu ku faraxsannahay, meel fiican bay maraysaa, waana soo dhoweynaynaa insha allahu tacaala. dhowaanna waxaanu rajaynaynaa in nabadgelyo taami ee arrintaa caara ka dhalato oo laysfahmo oo sida wanaagsan iyo dariiqa wanaagsan laysku fahmo nabadgelyo taamina ay ka dhalato. gobolkiina wuxuu noqonayaa gobol nabadgelyo oo runtii labadii boogood ee ka jirayba ay ka dhammaato insha allahu tacaala. waxaanu rajaynaynaa gobolka sanaag inuu haddeer u tis qaado oo u guuro xagga nabadgelyada iyo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka iyo wax wadaqabsiga insha allahu tacaala. meel kasta oo nabadgelyo ka socoto oo wanaag ka socdo oo horumar ka socdo, anoo ku hadlaya afkii xisbiga gobolka, waa taageeraynaa. gudoomiye, waxaad tahay gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye ee gobolka sanaag xilligii ololaha uu xisbigu ku jirayna si weyn baad uga qayb qaadatay, kamana muuqan xubnihii ama wasiiradii ama sidoo kale mas-uuliyiintii xukuumadda ee xisbigaasi ka dhalatay, maxaa ugu cambasilan? annagu dee runtii xisbiga waa run shaqo fara badan iyo tacab badan baanu gelinay. ujeeddaduna waxay ahayd inay soo baxaan musharaxiintii oo xisbiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii. alxamdulilaah, ilaahay waynagu asturay, wayna soo baxeen, laakiin himiladu may ahayn in qof kastoo xisbiga ka mida uu dee xil helo. tiimka uu madaxweynuhu cogtay waanu ku kalsoonnahay, waanuna ku qanacsannahay, waanuna la shaqaynaynaa. runtii madaxweynaha gudoomiyihii xisbiga ah oo ahna madaxweyne qaranka waanu isku dhownahay, xidhiirka iyaguna aad iyo aad buu u fiican yahay. marka kalsooni fara badan ayaanu ku qabnaa, waayo barnaamijkii xisbiga kulmiye ee reer sanaag codka ku siiyeen halkii ayuu marayaa, wuuna fiican yahay. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, aad baanuna runtii madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. xildhibaan yuusuf xasan faarax, gudoomiyaha xisbi xaakimka kulmiye ee gobolka sanaag, gebagabadii waxa uu bulshada gobolka sanaag ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada dhexdooda iyo sidoo kale horumarka gobolka sanaaga. reer sanaagna waxaan usoo jeedinayaa sanad cusub baa la gelayaa haddii ilaaha yidhaahdo in midnimada iyo wadajirka iyo wax wadaqabsiga gobolka sanaag la ilaaliyo, in laysku duubnaado, in mashaaricaha faraha badan aynu dhowaan filayno in laysgarab taago, in xukuumadda la taageero, in madaxweynaha lala shaqeeyo, in nabadgelyada iyo madaxda heer gobol iyo heer degmoba laysbarbar taago. sidaasun baynu haddaynu reer sanaag nahay aynu ku guulaysanaynaa. sanadka cusub waa inaynu la tartannaa gobollada oo aynu hormood u noqonnaa, mashaariicdaana ka faa'iidaysannaa. cabdiraxmaan axmed el sarstar t v ceergaabo.